بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مدن أيال يمروين مرتشرف تهلك نسوق تمي وضياشة علماء الدين ته قدومي ياشة حلك لك الوريقية dalin yarada haweenka aqoonyahanka dhamaanba inta shirkiina isugu timi marka ugu horeeyso horta waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka baadi waxaan halkan rabaa marka ugu horeeyso aan ka faa'iideysanayo fursadan inaan uga mahadnaqo gudidii soo qaban qaabisay hawshan oo ay dad badan ka qayb qaateen runtiin aan halkan ku xusi doono magacyadooda gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee Minnesota Abdullahi Bulaale oo runtii shaqo aad iyo aad u ballaaran u qabtay gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye Mustafa Awul Saciid Mustafa Taashood oo runtii isaguna ahaa raggii laf dhabarta ka ahaa isla markaana ahaa gudoomiyaha gudida qabanqaabada waxaan kaloo halkan ka xusayaa mudane Haybe abwaankii haddeertolo inoo gabyayay waad arkaysaan gabaygiisa gabay aad iyo aad u qira badan buu ahaa ninkii fahmaya ayaa fahmaya ubaxii dalka ama dadkii generationkii dalkeenna bedeli lahaa generationadu way isbedelaan marba generation baa soo kaca generationkii markaa dalkeenna bedela waxaad moodaa inay u hayaamayaan qurbaha khaasatan yurub barhkoodna dhulka saxaraha liibiya iyo north africa iyo badahaasba ay ku dhammaadeen baanay soo gaadhinba barhkoodna waa quxunti oo waxay ku nool yihiin xirya quxuntiya marka gabaygaasi gabay aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa ninkii fahmaya ayaa fahmay dhammaantiinba waxaan halkan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen waxa weeyaan munaasabad aad iyo aad u qaaliya munaasabadan waxay combine garaysay ama ay isu keentay ama ay kulmisay sida xisbiga magaciisa uu yahay kulmiye waxay kulmisay fikrado badan bay munaasabadan ay kulmisay fikradahaas oo kala ah inaannu horta marka ugu horeysa xilka u kala wareejino labada gudoomiye gudoomiyihii hore Abdullahi Bulaale oo nala fadhiya iyo gudoomiyaha cusub Mustafa Awil inaan u kala wareejino xilalka gudoomiyihii hore aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadka iyo muddadii uu joogay xisbiga halka uu soo gaarsiiyay iyo wuxuu ka qabtay iyo intaanu gudoomiye ahaynba ee ka horreysa xisbiga ka tirsanaa wuxuu u soo qabsaday aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa Abdullahi Bulaale waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa gudidii qabanqaabada oo runtii hawl aad iyo aad u ballaaran u qabatay shirkan intiini ku tabaruucday dhaqaalaha aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa gudidii doorashooyinka oo markii ugu horeysay intaanan xafladan iyo waxaan odhamay aanay imanin doorashaanu qabanay doorashada laba nin baa ku tartamay Mustafa Awil iyo Cumar Xaashi ayaa ku tartamay labaduba si fiican oo xarraga leh oo qurux badan oo aan jeclahay xisbiyada kale ee Soomaaliland ka jira inay sameeyaan oo inagu daydaan haddii Ilaahay ka dhigo oo aanay dadka iska appointi garaysanin ayaan ugu tartanay musharax baana ku guuleystay musharaxii kalena wuu haniyeeyey marka aadi ayaan labadoodaba ugu mahadnaqayaa iyo gudida doorashada ee arrintaas oo dhan soo qaban qaabisay intaa ka bacdi munaasabadan isugu nimi horta waa xil wareejin sida aan sheegay ta kale waxa weeyaan inaan ka hadalno waxqabadkii xukuumadda waxqabad markaynu leenahay dad badan baa waxay idhaahdaan waxqabad xukuumadda aad bay uga hadashaa waxqabadkana waa loo doorta ay idhaahdaan xisbiyada mucaaradka oo kale khaasatan laakiin waxaan sheegayaa halkan ka cadaynayaa waxqabadku waxa weeyaan waxa aynu ku faano ninku markuu meel soo istaago yidhaahdo waxa si xasan qabanaya ee la doorto hadduu shaqadii ka soo baxo oo yidhaahdaan haddana way kan oo shaqadii waan ka soo baxay de shaqo kale ii haayar garee da waxaan ku qiimeynaa shaqadu qabtay runtii xisbiga kulmiye anoo ka hadli doona xoogaa taataaban doona waxqabadka uu qabtay uu dalka ka qabtay waa waxqabad ka badan ama ku soo laman laabayo waxqabadkaynu ka rajaynaynay marka waxa weeyaan inaan yooyootano
oo ayan maxay tole lagu isqabano oo aynu nidaahano waxba lama qabannin maaha waxa weeyaan in aynu isu hambalyeyno in aynu ku tartano si siyaasiyeysan u tartano si ay ku jirto cilmi ku jir waayo asxaabtan waxaan u sameysanay saddexdan xisbi waxaan u sameysanay waxa weeyaan shacabkeena reer Soomaaliland in options sino oo nidaahano saddexda xisbi marba ki tartamaya oo yiraahdo anigu waxaan ban dalka ka qabanaya anuguna waxaan ban ka qabanaya anuguna waxaan ban ka qabanaya laakiin saddexdoodu inay isku mid noqdaan maaha waa inay saddex siyaasadood oo kala duwan ay dadka soo hor dhigaan shacabku marka waa inuu madax banaanaadaan qofkay doonayaan inay xilka u dhiibtaan kaasaanu ku qanacsanahay kaasaanu xilka u dhiibanayna hadhow toolana waa inay ku qiimeeyaan shaqadii ay ka sugayaan inuu ninkaas qabtay in kale asxaabta horta macnaheedu waa inta maaha inaynu reernimo ku taageerno maaha inaynu garasho ku taageerno maaha inaynu nidaahno kan baa inaadeerkaya maaha inaynu nidaahno kan baanu sixignaa maaha asxaabta macnaheedu waa sidaa caalamkana waa sidaa laakiin waxaan moodaa inay dalqaloocinayaano ama kulmiyaha ahaado ama xisbiyada kale ha ahaadaanbe inay dadka qaar reernimo ugu jiraan matalan oo kale xisbigaba waay ma fahansano qofkii marka anu waxaaban qabaaba in dalkeena laga sameeyo outreach fara badan oo dadka bohorta la baro dimuqraadiyadda iyo asxaabta waxay tahay in marka ugu horeysa la baro waa inaanan ku mahadnaqno waxa faraha badan le aan la koobi karin ee dalka laga qabtay waayo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid haddaa ku mahadnaqdaan waxa haysataan waxa weeyaan waa idiin siyaadinaya haddaa laakiin aku kufuridaan oo tidhaahdaan waxba lama qabanin waxa ma jiraan waa baaba waxa weeyaan cadaabtii ilaahay cadaabtu meelo badan bay taalay maaha ta naarta laysku ridayo keliya maaha cadaabtu way fara badanta marka waxaan xasuustaa sheeko taariikha oo ambiyadii horaa nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi in badan buu ka maqnaayo nebiyullaahi Ismaaciil ayuu u yimi gurigiisa uu soo maray isagoo xaaskiisa joogto markaasuu yimi markaasuu waraystay marka iyadoo garan mayso inuu nebi Ibraahim yahay inuu ninkeeda aabihii yahay ma garanayso wuxuu ku yidhi bal ka warano sideebaa tiino bal amuuraha ka war waxay ku tiri wax kastaaba meel xaggii xumaan bay u saartay un cajaladii xumayd unbay ayunbay u gelis wax kastaaba waa halkan bay ka dhaceen halkan bay ka dhacday halkan baa maxay ahayd toole dhibaatadan baa jirta halkanba iska tagay fariin buu u furay aan iyadu fahmayn laakiin wuxuu ku yidhi ninkaagu markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa albaabka gurigaaga bedel iyadu may fahmin laakiin wuxuu jeedaa gabadhan iska fur gabadh fiican maahe macnaheedu waa taa weeyaan dabeetana nabiyullaahi Ismaaciil gurigiibu ayuu yimi ma oga aabihiin uu yimi dabeetana markii arrintii u sheegtay gabadhii buu furay gabadh kale uu guursaday bari dambe haddana nebi Ibraahim baa ku soo noqday muddo ka bacdi gabadhii buu waraystay gabadhii baa dadana waxay tiri albaab waxay u saartay un iyaduna cajaladii wanaaga ku yidhi gurigaagu meel fiican buu hadda u joodaa albaabka gurigaaga sidaa u daa yacni waxa weeyaan waa in lagu mahadnaqo waxqabadka waxa la sameeyey waa in lagu mahadnaqo weeyaan runtii caawana waxaan halkan u joognaa kasako xafladda aynu kala wareejinayno inaynu u hambalyeyno oo ku taageerno xukuumadda waxqabadka ballaaran ee ay samaysay waayo waxa weeyaan ninkii joogay baa dalka joogay 1988 kasako 1990 kasako 1991 kasako 1993 kasako 1994 dalku siduu ahaa anuu dawan joogay dalka waayo waxa weeyaan marban dadku aanay waxa Allah waxay cunaan ba aanay haysanba maantana waxaynu ugu leenahay dimuqraadiyad iyo waxaynu ka hadlaynaa budget $250 million aynu ka hadlaynaa isku haysanay oo leenahay qorshaha sidaa loo dhigo iyo sidaa loo dhigo baynu isku haysanaa waa nimco weeyaan waa nimco Ilaahay na sii weeyaan marka waa inaan ku shukrino weeyaan dadaalka iyo horumarka ballaaran iyo nimcada taalana iskama imaanin waxay ku timi cudud bay ku timi waxay ku timi dadaal bay ku timi waxay ku timi rag baa naftoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii iyo caruurtoodii ba ka dhaqaajiyey waxay ku timi go'aan bay ku timi go'aan geesi bay ku timi iskama iman go'aanka geesina ninkii hoggaaminayay ee hormoodka uu ahaa ayaa maantana dalka ka taliya ninkii markaa shaki kaga jiro shakiga iska saar xaalki aadan afqalo
حوين أبوان رير عير جابا وين رجوا وين كل ده هلكن شو جوا يقرن يان أيه وحوري ثمان لقمة دونة حرني ما وسنج أو فل أيه قبل يجيس كتر سنيد وحقرا كتر سنيد قبني مو سنبك حكتي الله اسمه سينكر وسرع كوب حدي كرقو لقو صدق ياي مركز سومالي لانك قرن ياو قرن ياي وحوين كمانان رجا oo maxay heeytole dhalinyara oo qaarkiin idinka idin la leekaayeen dhalinyarada halkan ugu yar yar qaarkiinna ka yaraayeenba ayaa u soo halgamay halkaan naftoodi iyo maalkoodi ku soo gaarsiyay rag badan oo maalinta aan joogin oo wadanka ka maqnaaba oo laga yaabo qaar qurbaha inay joogen ayaa maanta waxay ragaas ka soo shaqeynayeen ku raaxaysanaya maanta ku tartamaya dimuqraadiyad maanta ragaasina way waydinteen weer arday waydinteen dhalinyaradu aruurtoodi maayo way ka tageen waxa weeyaan حتى ما سمعنا أو ما أتبرع عنا من رهانه ورجع إنه دي جودة إنه كتشو عن الدلكن رجع إنه دي جودة إنه كسيحنا إنه مالك استنى بتجلي هذا كطلاب سنة إنه واحد إنه دانا إنه أردنا إنه نكستابه هو دانا وأردنا يو أو وضد أمري إنه سلالة عين إنه أو قاري أجن تهرجس كسكايسة إلا إرجابه كل جا أدي قان عيد كله هلينين يا طاي عيد عن كوردنا ينين رج بعد واحد سمي رج أسي عروت هذا وكتجن بل at least من رهانه warshan dollar oo kaliya war hay'ad yar aynu sameeyno ragii ku dhintay ee xornimadan keenay aruurtoodi waa agoomo qaar badan waa way weynaadeen oo hadayno ma baahna laakiin hooyooyinkood ba jooga dad waalidiin oo waaweyn ba jooga adoo ay ka tagen waxa weeyaan waxaan u baahanahay in mararka qaar aynu is xasuusino waxyaabaha soo kale runtii waxa weeyaan xukuumadda maanta talada haysta hadaan u yeelo wax qabadka ka hadlo waxa la doortay 2012kii ayaa la doortay dhalinyaro badan ba halkan joogo oo qaarkood ay aad u yar yar yihiin aruurti way way marka ama dad badan ba waxa laga yaabaa in aanay garanayn ba Somaliland maxay tahay tolay siday ku timi Somaliland maxay tahay ma Soomaali ba ma maxay tahay tolay Soomaalida mi ka duwan yihiin may أنا وحن قبى سومالي لان وحويان أمت سوماليات ما جع سوماليات هرت نين نيا نشكي كقادن ما جع سوماليات نين إنك إنك صغير سومالي لان كحجة مشرو وهاي حتى سومالي نعيب وكتشرو ده ما جع سوماليات بس كتور لهايو إسترن أفريقيا ريبابليك بس كلا بحلاه نادى دونان مركا حويان لكن سومالي ما دو حويان وما جع لان نحويان وينو التأكيد إنه وليبو وينو سيعت كأنه وحن سومالن وقولك سومالي دويان معنيه دو مركا نكي سومالن وهايستينو سومال نمد النعبي هيو سومال لان يدا سومال نمد النمبر وان كأه لكن وحوي وح لجود دي وح لجود كلا دوين يو ما ملكا يقاب كاسان سوم ما ملا يا أناجو تيد أنا دنا هيك كتشنايا أنا جوري هيك تشيني ودين عود شيء دني تلو كلا دوين واتا لكن مركز تبا تد سومالي باين هاي dad maxay hay toolay Soomaalnimadu ku weyntahay baan nahay 1960gii xornimadeena aynu qaadanay inaga xamar geeynay inaga maxay hay toolay dawladnimada ka dhisnay dadka umada reer Soomaaliyeedna ma naxibin waxaan Ilaahay uga bariya umada Soomaa muslimiinta meel kasta joogan dad badan oo muslimiina dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado umada Soomaalida laftigeedana ma jecelin qof Soomaali ah meel ku dhibaataysan ka Soomaalida Kenya ku nool iyo Ethiopia ku nool iyo ka saxaraha ku dhimanaya iyo ka Djibouti jooga iyo ka Somaliland jooga iyo ka NFD jooga intuba waxa weeyaan dad Soomaaliyeed intaba aad iyo aad ki dhibaataysan ba aan waan ka damqada waxaan jecelay Ilaahay inuu uga bariya inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado inta hadaan halka kaga tago runtii waxaan ka mid ahay anigu sida ay laydin sheegay xisbiga kulmiye horona waan uga midna aan jiray xisbiga kulmiye muddo dhexe oo markii xisbiyada la furay waxaan ka mid noqday xisbiga wadani oo aan ka waxa weyn Soomaalidu waxa iska jecel wixii cusub caalamka jecel in muddo aan ka mid ahaa xisbiga wadani sanadkii la soo dhaafay laakiin xisbigaas waa iska casilay waxa lay soo magacaabay xilkan maanta aan ahay gudoomiyaha USA xisbiga kulmiye December 25, 2014 runtii wax qabad balaadhan oo de aan muddada waxa weeyaan muddo 2-3 bilood ayaan ahaa gudoomiye wax qabad balaadhan ma aanan sameynin laakiin wax qabadkayga waxa ka mid ahay oo aan de ku faani karo ka mid ahaa doorashada dhacday
maxay ahay toleetaan xilka maanta uu kala wareejinayno yaruna haanti qorshayaal badan oo aan isla yahay ka qabta hadii la ka dhiga Mareykanka doorashada inagu soo foole waxaanu rabnaa inaanu ka qayb qaadano hadii la ka dhigo waxyaabaha soo socda ee doorashooyinka haday noqoto xisbiga in la isku xiro gobolada oo dhan inaan ka dhisno xisbiga kulmiye hadii la ka dhigo meesha ay joogan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ama habadnaadaan ama hayraadaan meel kasta insha Allah ta'ala inaanu ka sameeyno marka qodobadeedu runtii way yara dheertay waanan soo gaabinayaa waayo de een waxaan maadaama la yidhi waxaad ku hadlaysaa afkii gudoomiyaha USA tawaynaan oo xafladana ay ku suntantay wax qabadkii xukuumadda waynaan de ka hadlo wax qabadkii xukuumadda waynaan ka hadlo wixii xukuumadda ay accomplish garaysay afarta sanadood xilka haysay waynaan ka hadlo idin yara taabta hadii Ilaahay ka dhigo xukuumadda waxa badan bay qabatay waxa kamida wadooyinka sida Cali Salaadeen sheegay aad iyo aad ugu mahadsan yahay ee wadooyinka kamida TV ga kamida qaranka oo aan jir jirin uu jiray laakiin tayadiisa iyo maxay ahay toolay daawashadiisu ba aad iyo aad ayaa u yarayeen maantana waxa laga daawada daafaha caalamka ee laga daawada idaacadda qaranka radio Hargeysa ayaa kamida wax qabadka xukuumadda 1940 ba la sameeyay laakiin may dhaafi jirin Hargeysa inta yar ee u dhawdhow may dhaafi jirin maantana radio Hargeysa waxa laga dhageystaa meel kamida ama degmo kasta oo kamida Soomaaliland waa laga dhageystaa waxa kamida wax qabadka xukuumadda ciidanka qaranka runtii oo aan halkan iyadana kaga faa'iideysanayo inaan u hambalyeeyo sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka arka ciidanka qaranka waad ogtihiin waxa la siiyay darajooyin baa la siiyay waxaana si fiican uga taabagalay nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn iyo kala sarreyn ayuu leeyahay ciidanka qaranku waxaana ku guuleystay inuu arinta fuliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anigu waxaan u aqaanaa inuu leeyahay title badan title-ada waxa ka mid ah waa mujaahid waniki muddadii ugu dheeray hoggaaminayay SNM waxa weeyaan mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeyaan doktor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeyaan Haaji Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka hadlayaa oo kale aan yar ka taabanay waxbarashada runtii waxaad ogtihiin waxbarashada in aad iyo aad dadku ay ugu dhibanaayeen Soomaaliland dadku inaani awoodin caruurtooda iskuulada geystaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu yimi xafiiska 2010 markuu yimi sanad gudihii 2011 wuxuu ku dhawaaqay in waxbarashada dalka oo dhan free laga dhigayo marka xawey no child left behind hada maqli jirteen it exists in Somaliland waayo xawayan every single kid oo ku jooga Somaliland oo gaaray sanad dugsiyeed ama in school tago waxa uu dhigtaa iskuulada reerkii reer Soomaaliland 10 caruur haystay markii hore dadka ma bixin kareen oo laba kaliya ka bixin karaan ama mid kaliya laakiin maanta 10 kuwa iskuul bay u tagaan waa free iyadoo ay sidaa tahay markii hore waxa weeyaan reer Soomaaliland een waxbarashada kale metelno kale boqolkiiba konton waxa kabi jiray waalidiinta kabi jiray budgetka iyadoo lacag laga qaado oo ardaydu aanu waliba u tagin iskuulada wasaaradda waxbarashada boqolkiiba konton waalidiinta ayaa kabi jiray waxa weeyaan maanta waa free waxa soo dhay ma jiraan waxa la ugu guda jira hadii la ka dhigo in boqolkiiba 80 ardayda reer Soomaaliland way reer miyiga inuu badanahay xitaa hadii iskuulada free laga dhigo dadka reer miyiga iskuulo u dhow ma jiraan laakiin wasaaradda waxbarashada waxay ku tala jirtaa in by 2016 qorshaha shanta sanadood in by 2016 hadii ilaahay ka dhigo boqolkiiba 80 ardayda reer Soomaaliland ama magaalaha ku noolaadaan ama miyiga ku noolaadaan caruurta reer Soomaaliland iskuulada ku jiraan boqolkiiba 80 lagu guuleysto wadooyinka runtii ka hadli maayo oo de Cali Salaad ba ka hadlay laakiin waxaan uun ku darayaa wadada Ceerigaabo iyo Burcow Cali Salaad ka hadlayaan in yar yara dul istaagaya waxa weeyaan Ceerigaabo horta sideedaba ama gobolka Sanaag waa 38% of Somaliland weeyaan haddaydan ogeyn 38% of Somaliland is landlocked wadamala okay 38% of the resources Somaliland yaalla ayaynaan isticmaalin maanta 38% ama businesses ka
أما ما هي طلعت ضدك الشعب كيكون نور صغير سومالن أيان تاكس لقى قادين أما تاكس كود لما جاري كريمبا 38% of Somalilanders أيان لهن مال عمره resources كود مال وجرسيو مال أي جناس كود أي جيان مال أي كويب سدان سوقة communication حتى security كود يو حويان هنا يجو سقط شدان ويا حويان سومالن وضم لها 38% of Somalilan أي كحنيبن وضد الدرتيد madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxaan ugu hambalyeynayaa go'aanka adag ee geesinimada leh ee la yiri qaar badan oo rag badan ay ka isteegeen yiraahdeen baashani Soomaaliland lama itiraafine waxay u baahantay dawladda shisheeye iyo quwada waaweyn ee naga caawiyaane lama dhamayn karo ay yiraahdeen waa wax weyn laakiin waa geesinimo geesinimadan rag waa is dheer yahay la isu qiro waayo waxa weeyaan nimba wuxuu yiri ragu ma kala fariidsana oo ma kala fiicna ragu ma kala fariidsane laakiin maxay is dheer yihiin waxa is dheer yihiin buur go'aan qaadashada ay ragu is dheer yihiin laakiin ragu sidoo kale waa isku mid aan nimba ninka go'aan qaadasho fiican yahay oo waliba go'aan saxsan ma aha go'aan khaldan oo dadka waalaya ama umada rugaya ma aha go'aan saxsan oo productive force taa wadad oo kala tawaan la isku hambalyeeyo waana wax qabadka xukuumadda weeyaan marka حتى هذا أنا مركل خصو حال قبسنا يوحوري أضم على جودة ياد يقين مرركو قرداي من كاجا وين أتقن ملبل وحيال دلكن وح وقوم وذن عرقاب وغنم مقدر أنا ده وردس عرقاب أنا هذان يرحيس هذان يرحيس يا هيجا أنا قنا لكن وحنا لا 38% سؤالنا أقول كي وقرح ضبطنا وقني سنة بدي بيريه بيدي بنانكي بوريه انتي بالله أيا إن نجم مكان يوددا أنا وضحب قادنا هدي لهيك ديكو aan in yar waxan ka taabanayaa ku yara noqonaya wax barashadii oo aan hal example intu say wax qabadka xukuumadda ay ku guuleysatay muddo 2 sanadood gudahooda xitaa 4 sanadood ma aha waa 2010 ilaa 2009 ahmed maxamed maxamuud siilaayo intaan xilka qabannin wasaaradda wax barashada budgetkeeda loo qoondeeyay waxay ahayd $2.3 million $2.3 million ay ahayd wasaaradda wax barashada 2013 تراسدي ugu dambeeyay Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa loo qoondeeyay wasaaradda waxbarashada oo kaliya waxa weeyaan $12.7 million fal imagine 2.3 and 12.7 how much increase ad halka ka arki kartid within 2 years gudeed taas waxa weeyaan waxa weeyaan maxaan oran karnaa waa 10 lab weeyaan 10 lab ay korodhay waxa la hayr gareeyay 1500 oo macallimiina ayaa within 2 years lagu hayr gareeyay hadana sanadka bacdi waxa la hayr gareeyay 500 oo macallimiina ayaa la hayr gareeyay sanadkii ugu horeeyay markii waxbarashada laga dhigay free 520,000 oo arday oo reer Soomaali ayaa within 1 year is register gareeyay oo markii horeena awoodin ayaa is register gareeyay waxa weeyaan within 1 year 2 years gudahood waxa lagu dhisay 306 meelood oo wax lagu barto ayaa lagu maaragtay ayaa lagu daray macallimiinta mushaharkooda waxa laga soo qaaday $10 maantana waa $110 marka waxa weeyaan wax qabad aad iyo aad u ballaaran ayaa jira 47 million dollars أي بجت كدولة دوها مركو مدحوينه ولا وريج حلقة $47 million ما أنت بجت كأنه كوب بحنن بتجليه دو أكلية هذا من اللي ترجع نقطه بوليس ك هذا نقطه شالش هذا نقطه بجت كأنه كوب بحنا ما تقارن تويه و $57 million وحد 8 million كسرية بجت كي دولة دوردن مركو اللي سوق جاية 2010 كي أيو كسرية وحويان ووح قبض aan la dafir karin weeyaan laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin wax badan baa dhiman that's true wax badan baa dhiman wadan saboolaba in ku noolnahay qaarada afrika ku yaala markastana wax qabadka markad eegisay waxaad soo eegaysa baahida meesha taala awoodaada ayaad soo eegaysa wax soo saarkaaga aad eegaysa muddada xilka haysay waxaad qabatay aad eegaysa dabeytana waxaad sameeyaysa marka waxaad sameeyaysa achievement gap ka gaad eegisa achievement gap ka Soomaaliland ay xukuumadan sameysay 4 sano ay talada haysay 100% 222% ayuu sare u kacay
وان سو غابينيا وايو waxa weeyaan goor danba weeyaan qodobadeedana waan soo gaabinaya laakiin waxan dhowr meelood oo yar ayan doonayaa inaan wax qabadku aad iyo aad buu balaaran yahay wada hadaan ilaahay caawa halkan wax qabadki xukuumadani ka sheekeynaya waxa weeyaan buugaag bay u baahan yihiin saacadeena dhageysataan TV in la iga duubo ina guriga aad ku daawataan waxyaabo badan baa maxay ahay tolay laakiin waxan leeyahay ilaa iyo maanta dad badan baa waxay yiraahadaan waxba lama qabanin salaan carabay abwaankii weynaa ayaa wuxuu yiri lecture french nimanba akhriya laawisiya beene oo waliba laaxima intay libisku moodaade anse waxaan u laaximayaa tibay tixi ku luuqshaane mar haduu lillaahi da ka baxo waa lisan jaban arga xaweeyaan ma aha in lays anaanta ma aha wax qabadka nin kastaaba waa inuu ka hawlgalaa xisbiyada Soomaaliland dhammaantood waxaan u rajaynayaa in toonkeenu bedelno toonkeenu waxa weeyaan oo xisbiyadana u banaan inay ilaahadaan war waxa aanu qabannay buug soo samaystaan oo ilaahadaan waad gaabisen waan aqbalaynaa haday ilaahadaan waad gaabisen waayo waxa weeyaan dagaabisku ceeb maaha laakiin nagu waxaan leenahay waanu faanaynaayo ruuxaasaanu qabannay axmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweynaheenu hadii ilaahay ka dhigo shanta sanadeed ugu soo socotana isaga tartamaya waxaan leeyahay loogadiisu waxa weeyaan ama calaamadiisa uu ku tartamayo waxa weeyaan dal qabiya ah ka tagi maayo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh